dalka cimaaraadka carabta ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay diblomaasi ay taalibaan u magacowday inuu noqdo safiirka afganistaan ee dalkaasi sida uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan dowlada cimaaraadka dalkan ku yaala khaliijka carbeed ayaa sidaasi ku noqonaya dalkii labaad ee aqoonsadadan jiro ay taalibaan magacowday kadib dowlada shiinaha diblomaasiyiinta taalibaan ayaa ilaa sanadkii hore maamulayay safaarada afganistaan ay ku leedahay abutaabi iyo qunsuliyada ay ku leedahay Dubai. sida ay diblomaasiyiintaasi shisheeye ku warrameen inkastoo ay muuqato in diblomaasiyiintaasi aan loo aqbalin sida diblomaasiyiin ka wakiil ah afganistan sargaal ka tirsan cimaaraadka ayaa u sheegay wakaalada wararka ee reutas in aqbalida warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka afganistan ay dib u xaqiijineyso go-aanka ay dowlada cimaaraadku ee kaalmeynta afganistan oo ay ku jirto mashaariicda horumarinta iyo kuwa dibodiska sargaalkama sheegin in cimaaraadka carabta oo kamid ahaa saddex wadan oo aqoonsaday dowladii taalibaan ee afganistan maamuleysay kun sagaal boqol sagaashan iyo lixdi ilaa iyo laba kun iyo kowdiiay haddataaibn طالبان دولة الرسمي هي أفغانستان ما جرت الدولة سر رسمية هو أقنصتي حكومة طالبان تن إيه مركي أي حكومة كدبوا لو وريك تي كهر إيه إلا إيه هدا أو كلي أه رسمية أو هو أخبلي ده أقنصي الصفير نمو إدنجرة إيه أي طالبان دل كاسي أدرستي لكن دد أي طالبان حلال كأم أي أيها هولد دبلوماسية ذات كقبتة دل الدورة أه أو أو هاي دل باكستان وزارة داري طالبان ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in malawi loo magacaabay safiir wuxuuna waraaqadihisa aqoonsiga u gudbiyey kaliya xog hayaa arrimaha dibadda ee imaaraadka carabta u qaabilsan arrimaha habmaamuuska